godka loogu tala galay in lagu gubo waxyaabaha dhacay ay ka midka yihiin raashinka iyo daawooyinka iyo waliba sharaabyada ee ku yaala cidhifka galbeed ee magaalada Berbera ayaa waxaa galabta lagu gubay 1,500 tan oo ah raashin oo nooca daqiiqda loo yaqaano ah. Raashinkaasi ayaa ka soo degay dekedda Berbera, waxaana gubitaankiisa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda tayada Somaliland Xamse Cabdi Ibraahim iyo isuduwaha hay-addaasi ee gobolka Saaxiil. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa xubno ka socday dowladda hoose degmada Berbera iyo waliba howlwadeenno kale oo ka tirsan hay-adda tayada Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda tayada Somaliland oo iyagu ugu baaqay cid kasta oo keenaysa raashin dhacay dalka in sidan oo kale looga gubi doono. Alaab dhacday weeye, waa alaab aanu qalmin in ay ama aan ku habooneyn in ay quutaan ama ay cunaan bulshadu. Marka anagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha ee ku aadan badqabka shacabka, ee ku aadan badqabka agabka dalka soo gelaya, badqabka dawooyinka, una tureyna shacabka, waxaanu halkan ku gubeynaa badeecada intaa leeg. Marka waxaan jecelahay inaan halkan farin uga diro dhammaan ganacsatada dalka ee ka shaqaysata dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan uga digaynaa in ay shacabkooda iyo dalkooda ay keenaan wax markaa dhibaato abuuraya oo ay magaranaysaa shacabkooda iyo dalkooda ay u turaan ayaanu halkan ka faraynaa. Waxaa kale oo aanu hay-adda dhowrista tayada qaranku ay ku howlan tahay ama ay dabagelaysaa tallaabo sharciyana ka qaadaysaa cid kasta oo isku dayda inay dalka soo geliso alaab dhacday ama waqtigeedii uu dhammaaday. Waxaan u mahadcelinayaa dowladda hoose ee degmada Berbera, guddoomiyaha gobolka Saaxil, isuduwaha, dhammaan mas-uuliyiinta halkan maanta taagan oo shaqo weyn runtii qabtay. Waxaan uga mahadnaqayaa runtii shaqada ay qabteen. Waxaan ugu baaqayaa inay sii dirdirgeliyaan howlaha sii labalaabaan si aynu shacabkeenna iyo ubadkeenna iyo dalkeennu uu noqdo mid maxaan ku dhahday isticmaala alaab tayadoodu sarreyso ama cuna anfaco. Waxaan u gubaynaa badeecad noocoodu yahay daqiiq, taasoo aanu kasoo qabanay marsada dekedda Berbera. Tankeeduna uu dhan yahay 1,560 tan. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan howlwadeennada hawshan fuliyay oo ugu horreeyaan shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada gobolka Saaxil, dowladda hoose ee degmada Berbera oo runtii ah dowladaha hoose, dowladda ugu horeysa dalkeena Jamhuuriyadda Soomaaliland. Runtii howlwadeennada dowladda hoose habeen iyo maalin intii hawshan socotay nagama tegin. Hawshana dhinacooda way kasoo baxeen, ammaan iyo bogaadin ayaan u jeedinayaa. Dhanka alaabta 1,560 tan ah aad bay ugu mahadsan tahay hay-adda dhowrista tayadu oo habeen iyo maalin heegan ugu jirta sidii badqabka cunnada iyo dawada iyo agabka kale ee dalkani soo gelay baa u hubin lahayd. Howlgalkani ma aha kii koowaad, noqonna maayo kii dambeeyey insha allahu tacaala. Si bilaah iyo maalinlabana halkan ugu gubinaa godkan loogu talagalay alaabta. Maanta waxa weeye halkan waxaan ku gubaynaa waa daqiiq, tankeedu sidaa la sheegay 1,560 tan ah. Runtii maaha wax fudud ama wax yar maaha, waa wax hawsha gubisteedu ay soconayso maalmo. Inta aan hawsha kusoo jirnay, baaristeeda iyo inaanay dadka tayadeedu wax anfacaya aanay hayna waxay nagu qaadatay waqti, waana waajibna saarnaa oo aan dee qarankan ugu xil saarnayn. Marka sida aad maanta arkisaan insha allahu tacaala, waxaan digo iyo dambas ka dhigi doonaa annaga oo dowladdii hoose iyo hay-addii dhowrista tayada qaranku iskaashanayna inaanu agabkaas gubno. ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna goobjoog ka ahaa raashinkaasi dhacay ee la gubayey, ayaa ku ammaanay hay-adda tayada Somaliland shaqada xoogan ee ay qaranka Somaliland ugu hayaan waa iyadan dambana ay tallaabooyin xoogan oo dadku ay ku diirsadeen qaaday. Runtii waxa weeyaan dadkeen iyadoo loo danaynayo dadka inay helaan alaab dad qabta oo aanay wax dhibaato u keenin ayaynu sidan oo kale sameynay inuu gubnaa. Markasta oo loo arko waxaas inuu dadka dhibaato u leeyahay oo ay ka qabtaan halkaa badeecadaha soo degaya hay-adda quality control-ku oo qaranka u xil saaran, markasta waxaynu sameynaa inaynu halkaa ku gubno oo aynu wixii
محمد عبد الله سوفر ستار تي في بربرا هذل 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 بشي اوردن $7 وكليا كدرسو فرين كاستو ادرتانا وكو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان